بسم الله الرحمن الرحيم. هلكاني waa مسجد إمام الشافعي مقالة من يابلس حافظة السيدر وباركن مسجد إمام الشافعي صدح لهم قف وصدح قف وتوجأ ولا بطو مرأيين نكو ميت كان سوكة سروال كعد يجاك الدمدو حرن قاري كان بلوك هي سانسدن قاري كان تاقل هي أفرن فروهنا ويحو كتشرة إغنيشنك وحاس كلام ميت كان بدأ معلمة الدكسية قرآن كمسجد إمام الشافعي إيه وقعت ما يأوي حاكا صباح المساجد كقبر صومالية gabadhaas ayay mooday in ayadu gaariga ay wadatay xoga space ay siiyeen balse gabadhu gaariga ma isee wadan midka ay ka sii dambeeyay ayay wadatay log ay hadda ka saaratay gaarigii way wada eegeen ha okay fursad kale ayay halkaas ka dhaxarkeen waxay sugayaan haatan gabadhu intay ka dhaaqayso fadlan xili wanta lagu jiraa waxa laga yaabaa inaa gaariga istiraasi kululeyso oo aad uga tagtid furaha ogow mar walba magaalada Minneapolis tuugada ayaa aad ugu fara badan hataa gaarigaaga istaartid oo ka dhaqaaqdid ogow in mar walba la xadi karo gabadhii ayay hadda sugayaan gabadhii hadda waa ay dhaqaaqday tuugada hadda ayay ku dhiiranayaan inta meesha maaragtay cidlada tahay xarifku waa ka soo galay hadduu soo galay hadduu soo galay gaarigii sheekhu la baxay waa ka wuu galay daaqadii buu xirtay kuwaasna banaankay balaha kusii sugi doonaan waa gaarigii geeri buu geliyay bay yaqaana gaariga waxa uu firfiiriyey khaanada iyo waxa uu ka firfiiriyey waa lacag buu ka waayay minna waa dhaqaaqay gaariga ma yaqaano gaariga dambu ku dhufan doonaa ciyaalkaa soo ordaya buu arkay wuu istaagay ciyaalkaas waa sigteen waa dugsiga u socdeen ciyaalkaasna waa u sigay kadibna wuxuu sameeyey gaarigii buu waday macalinkii baa soo bixi doona gaarigaasuu ku dhuftay haddana waa dib u celiyey hadda waxaa soo baxay macalin jaamac oo ku qabsan doona gaariga macalinka gaariga lahaa waa kaa wuu orday wuu ka baqay haddana mar buu sigay isagii waa ku qabsaday gaarigii wuxuu dacay inuu waraa gaariga iinig dhaho gaarigiisi uu kula dilaa uu diiday gaarigii buu kula qabsaday gaarigii buu kula qabsaday gaarigaasuu ku dhuftay xoog buu ugu dhuftay waa u jajabiyey gaarigaas gaarigaa gabadh shukriyaadaa leh haddana bulxan buu ku dhuftay waa uu ka cararay ninkii sukuuradkii baa soo orday sukuuradkiina waxbaa ka qaban gaariga xoog buu ku kaxeeyey waa la daba orday halkaasuu bareeb ku qabtay islaamihii waa u waayey waa cararay waa la xanfuray intii ka dambeysay ee sii dambeysay aragtay.